kulankan oo muhiimadiisa ahaa doorka ay haweenka ka qaadan karaan amniga dalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka Soomaaliyeed waxa ka soo qayb galay maamulka hobolka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo masuuliyiin kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka maama Batoole Sheekh Axmed Gabelle iyo masuuliyiin kale ee oo madasha ka hadashay ayaa waxa ay bogaadiyeen door xuleedka haweenka ay ka qaadan karaan amniga dalka waxaana ay sheegeen inay udub dhexaad u yihiin ka qayb qaadashada sugida amniga heerka uu soo maray meesha uu maanta taagan yahay xaqiiqdii la idin kaga sheekeynayo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wax qabadkiisii ilaa taariikhiga ahaa oo bilaawday halgamkii markii oo xurriyadda iyo ka hor bilaawday ka kama sheekeynay ee waxaan rabaa mashruucan aan maanta farax ku heenno meeshu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo sidoo ku dhashay inaan warbixin yar idin ka siiyo mashruuca asaliyan fikraddiisa waxay bilaabatay qaraxii Oktoobar ka dhacay siinkii qaraxa markuu dhacay ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay isku keeneen fikradooda iyo markii noo ra'yigooda waxay go'aansadeen sidee uga qayb gali lahaayeen halganka macnaheedu la dagaalanka argagixisada sidaas awgeed ayay waxay sameeyeen mashruuc ballaaran oo ay u bandhigeen madaxda dalka prime ministerka ilaa iyo macnaheedu madaxweynaha kadibna qoladii markii noo UN sidoo kale ay u qaadatay barnaamijkaas barnaamijkaas wuxuu ahaa in marka koowaad la sameeyo wada tashi dumarka Soomaaliyeed meel waliba ku nool yiin waliba gaar ahaan shanta maamul goboleed oo hoos timaado dawladda federaalka Soomaaliya urka uu ku guuleystay bishii July ilaa iyo November wuxuu sameeyay shirar uu ku wada tagayo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir isagoo la tashanayo haweenkii ka soo qayb galay guud ahaan haweenka uu ururka la tashay waxay dhayeen 887 qof 87 dumar bay la tashteen madal bay sameysteen gudiye sameysteen ilaa iyo heer degmo ilaa heer gobol ilaa iyo heer maamul ilaa heer gobol gaarayo guud ahaan ururka markuu inta sameeyay shir weyn buu qabtay oo la yiraahdo wada tashiga haweenka Soomaaliyeed oo ka dhacay gobolka Banaadir November 28-29-2019 shirkaasi waxaa ka soo qayb galay 320 haweena oo ka kala yimaaday maamulada gobolada waxaa gobolka Banaadir qurba joogto aqoonyahanno guud ahaan shirkaas laiskama shir ma ahayn iska caadi oo la isku yimaado ma ahayn ee shir wuxuu ahay si fiican loogu lafagurayo wixii laga soo wada tashay gobolladii la soo bandhigay halkaasaana laga hana qaaday maanta waa maalin taariikhi ah waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaan la duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Sili soo dhaweyneynaa gabdhaha jaamacadaha gabdhaha ciidamada qalabka sida gabdhaha shaqeeya gabdhaha danyarta ee Soomaaliyeed iyo gudoomiyaasha ururka haweenka ee 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaa kaloo halkan aan ku soo dhaweyneynaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo ay hoggaaminayso Marwo Faadumo Nakruma iyo fanaaniinta Hiil Haween oo iyadan ay hoggaaminayso Marwo Shamso waxaa kale oo aan soo dhaweyneynaa dhammaan marti sharafta kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gudiga gobolka Banaadir u qaabilsan wacyigelinta iyo horumarinta bulshada mudane Cabdi Baydhabo oo aniga aan isla nahay schoolmate oo aan isla soo baranay cilmiga siyaasadda waxaa nala jooga oo kale ciidamo kale oo fara badan aad iyo aad ayaa idinku soo dhaweyneynaa xaawaqayaad raalli ahaaw xawaqiyadu ayaduna ah halgamo weyn oo horumarinta haweenka Soomaalida kaalin ka soo qaadatay intaa kadib gudoomiyuhu wuxuu leeyahay shaqo uu la soo sharfay waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano waqtiga ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud waxa uu sheegay in haweenku ay ka qayb lixaad ka qaataan dib u dhiska dalka gudniyey jimi karaan yaani dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaad ogtihiin maayarka aniga iga horeeyay in xafiiskiisa asagoo shaqadiisa gudanaya lagu qarxiyay in aniga
iyo mas'uuliyiinta kale oo halka maalinna la magacaabay hawshaas naloo diro ma ahayn jago aan soo raadsanay bal qaarkeen ayaaba diiday laakiin waxaa loo sheegay waxa naloo sheego nala yidhi waxaadan diyaar u ahayn inaad walaalihiin u aartaan oo dalkiina aad difaacdaan taasaa aan ogolaysiisay runtii ma ahan cadowga inuu xafiisyadeenna iyo guryaheenna noogu yimaado ee waa inaan annagu meelaha ay joogaan gabaadyada waa inaan ugu galno annago waa hubaa inaad garan kartiin doorka idinkaga aadan haddii aad tihiin ururweynihii haweenka soomaaliyeed magaalada muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha dhagaha xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow haddii aad leedahay waxaad la socotiin arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka gaar ahaan magaalada muqdisho arrintaas meel aada u wanaagsan ayay maraysaa dad badan oo kan mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagaxaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay sameynayeen ay isugu dayaan taas anigu shaki kama qabo waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheennoo isku duuban inay ka hortegi doonaan inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay oo ayaan cadowga u suurogelin marnaba inay qarixii baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan isu imaan gacanta lagu soo dhigi doono taas waa midaan aaminsanahay waxa kaloon ognahay meelo aan ka fogeyn magaalada muqdisho in laga soo abaabulo qaraxyada loo soo diro halkan oo ah caasimadii dalka soomaaliya caasimada oo carqaladaysan macnaheedu waxa waaye dalka oo carqaladaysan marka ma aqbali karno in kooxo argixiso ah oo caalami ah wiilal yaryar nimca cali yuusuf star tv magaalada muqdisho